guditaanka saa ogtihiin waa arin sharci ah weeyaan guditaanku cid wax ka bedeli karta oo binaadnina ma jirto waa sharci ilaahi weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunka wuxuu yimid iyadoo la isgudayo oo hablaha la gudayo oo ragga la gudayo yimid oo nabi ibraahim laga soo gaaray oo sunna ka horeysay ay tahay markii rasuulku uu yimi calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa bukhaari iyo muslim ay soo saareen saxiixinka wuxuu ku yidhi khamsun min alfitr shan baa ka mid ah wanaagga shanta wuxuu ugu horreysay alkhitaan buu ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam guditaanka habka laysu gudayo iyo dariiqadu say noqonayso iyo taa waa laga hadli karaa laakiin guditaanka waanu laalay oo distoorkii siduu habeen ku celinay distoorkii horena waxa ku qornaa guditaanku wuu reebanya baa ku qoran guditaan reebani waa kee waxay yidhaahan waa ka hablaha hablaha iyadoo la gudayo buu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo joogaba hablaha la gudaayay isagaa amray in la gudo oo gabadhii dumarka gudaysay u tilmaamay habkii u gudi lahayd calayhi salaatu wasalaam cid wax ka bedeli kartaa ma jirto madaxweynena kama bedeli karo distoorna kama bedeli karo ummadina kama bedeli karto arrintaa waa in la fahamsanaada guditaanka dadka la gudayo dadka qofka muslimka waa arrin sharci ah sharcigana wuxuu lagama bedeli karo distoorka waxa ku qoran inuu yahay ummadani ay dhaqankeedu yahay maxaan ku dhahaa shareecada islaamka oo wixii shareecadu reebtaa uu reeban yahay sidaa darteed wixii shareecadu sugtay diintu ay caddaysay ayaa halkan wuxuu ka yidhi guddoomiyuhu waanu laalo guditaanku uu reeban yahay iyadoo dib loogu laabtay distoorkii hore distoorkii horena wixii ku qoran wax saxa ma ahayn tan imika wax ku qoranna wax saxa maaha sidaa darteed guditaanku waa sharci diinta ilaahay buu ku sugan yahay cid wax ka bedeli kartaana ma jirto arrintaas yaan lagu xiiqan waqti layskaga lumin aadna waa umahadsantahay waxaa keenay hadal badan oo ka yimi oo dad badanoo ka cabanaya guditaanka fircooniya iyo caynka waxbaa sidana dad badanoo ka cabanaya markay cabitaanka markay cabashada faraha badan ay laga yaaba inay ku hafteen unbay yidhahan waanu laalo waxaynu ku celinay siduu ahaa aad ba umahadsantahay.